gudoomiyaha gobolka Bay ee dowladda Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha sportiska Koonfur Galbeed iyo waliba si wada jirayo in shiid dhigana garoonka baloonaga lugta ee Bardaale Stadium ee degmada Bardaale kaasayti oo baahan dayactir ee bilheeran gudoomiyaha sportiska Koonfur Galbeed Abdulqaadir Shariif Xirow oo ku hadlay dhagax dhiga garoonka Bardaale iyo waliba uu sheegay in garoonku u baahan yahay dayactir iyo reed in habeeyo waliba saas oo kale uu sheegay in la baahan yahay in reed lagnaga xaafado garoonka gudaha galay si dayactir hoogun lan ka sameey walin dhinac kale uu ballan qaaday in sportiska degmada Bardaale iyo hela doonan alaab ka filan hadii warbixin kooban aan ku sii degmada Bardaale dhowr jeer meehniin dalbadeena qalab tababar oo ah garsoor macallimo iyo administration maamul taasna gudbi waqti dhow sidii hadii ilaahay karaal naqada bilow hadii oo gudaashi ama bilo kale maan bilaawdo doonaa seminaarkii oo garsooryaalka oo guud ahaan state-ka iyo qaybti oo kale taasna diiwaanka nin ka jir may eedan jeelaha garoonku garoon inta ku weyn lahaa markii hore maan malee intii gaabadi taasna may ku codsadaan intii garoonku walaal isxaq mulay intii la sii hadda bilaaw waay maadaama gudoomiyaha cusub oo hadda la dooraday saalax oo askarigna bay dhabo may ahan dhiibay oo codsaday goolal iyo buloniyaal iyo walaa soo codsaday taasna macnaha ku wareejiyay kulley weysheen doon waqti dhow may ku codsadaan garoonku garoonkii bay dhow baaba'ay haddana kan Bardaale ininka darsagna intii dhagax nin dhigta silan dhisa silan hormarsii sportsku dhalinyaradu iyo has dibiraayeen iyo walka su-aanna Abdulqaadir Shariif ahaa walaana addoon qoobadii ma jirta waayo walaana hay deeri jiri ma jiro shirki haddanka dambooya haska qaadna xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo olombikada may ballan qaadeena walaay hore qalad ee lasiin kusuubi intii la saxa ana degmooyinku ana ka xisaabtumaha ka mid ah Bardaale runtii walaay bay dhow helaanna meen maleeya haddii walaay ka dambooya helo doonan dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheere iyo waliba uu sheegay in garoonku uu seeyay ko taariikhi ah saas waana la baahan yahay in uu sahlo dayactir ee xoogan taasayti oo laga sameeyo garoonka marka ay liyasnay tan kale isbartiimadu isbartiim bay loo saata arago hayna walaay la mari madin la fiiri badbaadi macnaa dhibaato dalku ku jirtay oo meelba oo space binaa la boobay ku badbaadi mayna sii sheegay han difaac la fado isin dadka bilad ku roog dam ajo badani langa dulkun wa qaaday may bulon leel dheele in binaa yar hadisada fadaad hadda isin roog dam ajo ka jir han difaac la fado ay madu isinu dadka bilad ka hoog badanaay tin maana dalinyarada tan geeg bilad ku roog dahan hoog badan hoog meel ka jeeda energy gees ay taa lan hay male marka lanki dam aan id ka dhisada inta kun hobi sin sheegdan madi dadka saaraan may sin ku qaabi kor ee maamulku ma sheegana in meel uga hadla ka daray lidri sida geegib station ku naraani boot yahay haa hero inuu la yimid is partiibada noo xuduud ya daahir meel yak ag dalan walba ogaado dirbilaha ka dhis marka lambahan isku hunguriyay laakiin hadii sida atamay buu ahaa in la ka daraa si uu indiri jaanu ka sayri uu may waa berida nool unta adku ogaa jiray oo ku dhah guriyay inta roog dilay aragaas dhigay way laata ma isu sileey haytay adashii shakiyaas ma dadan danaadi ba hadalad garoonka Bardaale Stadium iyo waliba uu san baahan yahay dayactir xoogan kaasayti oo markaas madaxda Koonfur Galbeed iyo ballan qaadeen in dayactir iyo ka sameey doonan Bardaale iyo waliba ku dhisan naadiyal fara badan ahaana saytiyo oo inta badan lanqabado horyaala iyo dhatiyo saabsan aanas oo maalgeliyaayeen maamulka degmada ee Bardaale ee gobolka Bay Maxamed aan TV-ga dawladda Koonfur Galbeed degmada